waliba oo dhulka saaran midba midka kale waxa uu ku qabaa baahi toos ah iyo mid aanan toos ahayn. Tanina waa isku shaandhaynta dabeecadda sidii loogu noolaan lahaa. Tusaale, bani aadamku waxyaabaha uu amka qoran sida saxaarada iyo waxyaabaha wasaqda ee aanan loo baahnayn. Waxaa jira dabeecadda cayaano aad u badan oo waxyaabaha qurunka ah u amka cunna aad u wanaagsan oo laga yaabay isbuuciiba hal mar inay u imaado. Kala duwanaantanina waa waxa inoo suuragelinayo in dhulka si nadiif ah aan ugu noolaano. Sidoo kale, kala duwanaantanina waxa ay qofka tusayaan abuurka mucjisada ah sida uu isugu jaango'an yahay. Sidaana dabeecaddu ma jiraan noole ama shay maalaa yacni ama ujeeddo la'aan loo abuuray. Waxaa dabeecadda laga helayaa dhir cajiib ah oo badanaa dadku aysan aqoon. Haddii aad dhulka ku socoto, waxaad arki doontaa dhir sida bani aadamka oo kale hilibka ama cayayaanada cuna. Arrintanina haddii maanta qof lagu dhaho waxaa jira dhir xayawaanada ugaansata, waxa ay u badan tahay in qofka uu inkiro. Sida xayawaanada qaarkoodba cooska ay cunaan, qaarkoodna hilibka ay cunaan, sidaasi oo kale dhirta qaarkiina waxa ay ugaansataa cayayaanada, marmarka qaarkiina xayawaanada waaweyn. Dhirtani waxshiga ah ee wax ugaansata wixii ay qabsatay kama faqdo ilaa noolaha oo dhan ay ka duuqdo. Tanina marka ay dhirta samaynayso system cajiib ah oo marnaba aanan lagu sharaxi karin, natural selection indha la'aan ah ayay u baqtaa. Aqoonyahanadu marka ay arkeen arrintani, la yaab iyo wax aanan la rumaysan karin ayay la noqotay. Balse nasiib daro, si kastoo arrintani arrin la yaab ay u tahay dhir xayawaano ugaansata, haddana dadku waxay u kala baxaan abuurkani cajiibka ah marka ay arkaan kuwo nidaam dabiici ah ku micneeya iyo kuwo micno qoto dheer ah arrintani in ay ka dambeysa kala soo baxaa. Sideediiba, koonkuna wax walba oo saaran dhowr su'aalood haddii qofku iska weydiiyo maskaxdiisa iyo fakamkiisu qofka waasacayay noqdaan. Kuwanina waa qaar ka mid ah daliilooyinka koonka ee sida waadaxa ah uu arki karo qofka indhaha iyo maskaxda wax lagu fahmo u saaxiiba. Muuqaalkani waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhirta waxshiga ah ee nooleyaasha ugaansata. Dhirta noocan ah ee wax ugaansata waxaa loo yaqaanaa dhirta carnivorous. Venus flytrap waa mid ka mid ah dhirta ugu caansan ee cayayaanada ugaansata. Dhirtani wax ay u samaysan tahay nidaam cajiib ah oo qofkii arkaaba uu ka argagaxo. Dusha san ee caleemaha geedkani marka la fiiriyo sida waxay u samaysan yihiin ilko iyo af waasac ah oo daa'ima iska furan. Cayayaanka halkani soo gala dhirta si toos ah ay caleemaha isugu qabataa, kadibna cayayaanka suurtagal uma aha in caleemaha dib u ugaga baxo. Xaaladu marka ay sidaa tahay, dhirtuna cayayaanka ay qabsato waxay u gudubtaa shaqadeedii aasaasiga ahayd. Cayayaanka ayay bilowdaa in jirkiisii ay ka dhuuqdo borotiinada iyo waxyaabaha aasaasigay u baahan tahay. Aqoonyahanadu marka ay u kuungaleen dhirtani sida ay noolaha u soo qafaalato, waxay arkeen sistem cajiib ah inay u baqto. Cayayaanka marka uu caleemaha uu ku soo dul istaago, dhaqdhaqaaqa cayayaanka ayay dhirta ka qaadataa signaal, taas oo u muujinaysa dabinka in cayayaan uu ku soo dhacay. Si degdeg ahna ilbiriqsi oo kale ayay hal mar caleemaha isku qabataa, ilaa muddo qiyaas ahaan 20 maalin ayay cayayaanka dheefshiidaa. Yacni dheefshiidka dhirtu ma aha sida bani aadamka oo kale. Cayayaanku muddo isbuucyo ahna waxa uu ku dhex jurayaa isaga oo dhintay caleemaha dhexdoodii. Dhirtuse kimikaaliska ay soo deyso ayay cayayaanka ku dheefshiidaa. Badanaana dhirta noocani oo kalaa waxa ay ka baxdaa goobaha qooyan ee biyaha. Koonfur bari Maraykanka ayay dhirtanina si aad ah uga baxdaa. Xitaa dukaamada qaarkii dhirtani waa lagu iibiyaa. Dadka qaar ka mid ah waxa ay u soo iibsadaan dhirtani inay arkaan qaabka mucjisada leh ee cayayaanada ugaansato. Dadka qaarkiina si ay guriga uga ilaaliyaan cayayaanada badan darteedii ayay dhirtani u soo iibsadaan. Dhirtani waxshiga ah haddii qof gacantiisii uu geli ama fartiisii sida cayayaanka oo kale ayay u qabsataa. Haddii cad hiliba qofka uu geliyana sida cayayaanka oo kale ayay u dhuuqdaa. Tanina waxa ay ku tusaysaa sida dabeecadda Alle uu isugu jaangooyey.
in dadku badankii ay u maleeyaan wax aanan nooleyn ayaa waxa ay u dhaqdhaqaaqdaa si cajiiba waxa ayna kala gaqataa dhirta waxay ugaaqsan lahayd iyo wixii ay ugaaqsato sidee u dhaafiidi lahayd Donocella isbatula waa dhir sidoo kale waxsiya oo cayayaanadu ugaaqsataa xitaa cayayaanada waaweyn ayay dhirtani ugaaqsan kartaa dhirtani waxay u kala baxdaa ilaa 130 nooc oo kala duwan waxa ayna ka baxdaa meelaha biyaha badan sida waqta iyo meelaha la midka ah xayawaanadu waxa ay ku soo jeedataa dhirtani dhibcaha yaryarka ah ee sida xabagta oo kale u samaysan cayayaanka marka uu dhirtani uu soo dul istaago waxa uu lugaha ula soo galaa cayayaanka isaga oo aanan dareemsanayn dareere adag oo jiijiidmayo dhaqdhaqaaq waliba uu cayayaanku isku dayo iyo baxsad walba ee uu damco waxa ay sabab u noqotaa in dhirta si fiican inay isugu duuduubto xaalad cayayaanka kor iyo hoosba uusan dhaqdhaqaaqi karin sidaana dhirta waxa ay cayayaanka ka dhuuqdaa macdanta iyo waxyaabaha aasaasiga ay u baahan tahay shaqadani dabinka oo kale ah in dhir ay samayso cayayaankuna ay disho borotiinaduna ay ka dhuuqdo waa wax qof weliba uu la yaabo saraasiinia iyaduna waa mid ka mid ah dhirta sida cajiibka cayayaanadu ugaabsataa dhirtani in ay maskax leedahay oo kale cayayaanku waxa ay siisaa kalsooni kooban ilaa xoogaha macmacaanka uu ka cuno muddadani cayayaanka macmacaanka uu cunayo dhinacyada dhirta sida qodax oo kale hal wado un ayay cayayaanku ku qasabtaa inuu wax ka cuno isaga oo aanan dareemsanayn waxa ay kalsooni u siisaa ilaa gudaha in uu soo galo cayayaanku se kalsoonida marka uu helo waxa uu si toos ah u soo galaa gudaha kadibna sida uu u soo galay dib dambe ugama bixi karo halka ayayna dhowr isbuuc ku dheefshiidaa nidaamkanina waxaa ku tiirsan nolosha dhirta dhirta noocani oo kale ah meel walba ay ka baxdo haddii dhexdeedii la kala furo waxaa ka soo baxayo cayayaano aad u badan oo la qafaashtay darlingtonia waa mid ka mid ah dhirta waxshiga ee cayayaanadu ugaaqsataa dhirtani waxa ay leedahay duuduleelo aad u badan oo dabina oo cayayaanka ay ku qabsato sida dhirta kale dhirtanina waxa ay cayayaanka ku soo jiidataa waxyaaba macmacaan ah oo ay soo deyso cayayaankuse macmacaankani marka uu soo raaco waxa ay ku qasabtaa in gudaha si toos ah u soo galo halkaasi ayayna cayayaanka ku dheefshiidaa sidani in dhirta ay samaysana waxaa ku tiirsan nolosheedii sababtoo ah waxaa jiro macdana aad u badan oo ay u baahan tahay dhirta balse deegaanka ay ka baxdo dhirtani macdanta ay ku yar tahay waxaana lagu arsaaqay maadaama deegaanka ay ka baxdo macdantay u baahan tahay aanan laga helin in cayayaanadu ay ugaarsato sida bani aadamkaba xayawaanadu ugaarsado dhirtani carnivoreska loo yaqaano ee cayayaanada ugaaqsata aad ay u badan yihiin dhirta wax ugaaqsata keligeedu waa duni aad u weyn si fiican weliba cilmiga uusan ka salgaamin nooleyaashani cajiibka ah ee dabeecadda sida ay u nool yihiin iyo qaabka midkood midka kale ugu baahan yahay iyo nidaamka ka dhexeeya qofka marka uu arko waa wax uusan ka dhangin indhayndhayntoodii qur'aanka kariimka waxuu alle uu ku leeyahay suuradda albaqara aayadda 26aad alle kama uu xishoodo in dadka tusaale uu ka siiyo cayayaanka kaneecada iyo wixii ka sii sareeya tusaalahanina dadka alle rumaysan marka ay arkaan wax ay og yihiin in uu yahay xaq alle xaggiisii uga yimid kuwa gaaloobayse tusaalahani kaneecada iyo waxyaabaha ka sii sareeya marka ay arkaan waxa ay dhahaan muxuu alle tusaalahani ula jeedaa tusaalooyinkani dabeecaddee cajiibka ahna waxaa ku dhuma in badan oo ka mid ah dadka in badan oo dadka ka mid ahna tusaalooyinkani way ku hanuunaan tusaalooyinkanise faasiq un mooye cid kale kuma ay dhunto tusaalooyinka dabeecadda ee lagu cibro qaadan karo qofka maskaxdiisu ay fiican tahay ee iimaanka leh marka uu hanuun uu ka sii qaadayo koox kale oo waxaa jirto waxyaabahani ku micneeya wax iska dabiiciya natural selectionku wax sababay dadkanise qur'aanka kariimka si toos ah ayuu ishaaray daraasaynta kownka iyo akhrinta adilooyinkani muumuuqda waa waxyaabo qof kasta looga baahan yahay ugu dambayn
muuqaalkani isboonsoorkiisu waxaa leh maktabadda elektroniga ee San Felix. Maktabaddani sida dad badan cabasho ahaanay u soo gudbiyeen waa in aysan haysan kaarka bangiga. Maktabadduse koolkani aad ayay ugu fududaysay asxaabta ku dhiban kaarka bangiga. Nambaradani shaashadda kaaga muuqda haddii aad isticmaasho EVC ama ZED, midkood ayaa ku diraysa $3 ee khidmadda maktabadda. Kadibna si toos ah haddii magacaadi EVC-ga ku qoran maktabadda aad iska diiwaangeliso sida linkyada description-ka hoose yaala, maamulka maktabadda saacada gudahoodii ayay kuu furi doonaan adiga oo wax kaar bangi ah aanan isticmaalin.